shacabka iyo maamulka gobolka Hiiraana waxa ay si weyn u cambaareeyeen weerarkii isqarxinta ahaa ee ururka Al-Shabaab ay ku bartilmaameedsadeen goob shacabka uu ku badan yahay oo ku taala iskooska Soobe ee magaalada Muqdisho halkaas oo dad aad u fara badan ay ku geeriyoodeen kuwa kalena dhaawacyo ay ka soo gaareen dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in si aad uga xun yihiin dhibaatadaasi aadka u xoogan ee ururka Al-Shabaab ay ka geysteen gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya weeyeena magaalada Beledweyne ayaa warbixinta warkaana inoo sii faahfaahinaya shacabka iyo maamulka gobolka Hiiraana ayaa si isku mid ah u muujiyay sida ay ugu xun yihiin xasuuqii shacabka Soomaaliyeed loogu geystay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho 14kii bishan qaar ka mid ah shacabka oo aan la hadalnay ayaa wajiyadooda laga dheehan karay tiiraanyo aad u daran waxayna muujiyeen sida ay walaalahooda Soomaaliyeed ee ehladooda qaraxaasi ay waxyeelada ka soo gaartay ay ula qaybsanayaan dhibaatadii soo gaartay iyagoo ammaan dhinaca kale u diray dowladihii gurmadka u fidiyay shacabkii ku waxyeeloobay qaraxii isgoyska Soobe ka dhacay 14kii bishan tacsiidan waxay qusaysaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogo inaan uga tacsiyeyno annagoo ah shacabka reer Hiiraan maamul iyo ilaa idinkii shacab odayaal waxaa la yidhaahdaa ururada bulshada ururada siyaasiyiinta ururada haweenka dhammaan shacabka reer Hiiraan tacsidaas ummadda Soomaaliyeed baan la wadaagaynaa waana u ducaynaynaa intii dhimata ilaahay inuu naxariistii janno siiyo intaa dhaawacantayna rabbi inuu u boogadhayo waa xasuuq xasuuq Soomaaliyeed waaye laguma sheegi karo dowlad bay u socdeen lama dhihi karo xisbi bay la diridayeen lama dhihi karo ilaahay idinkiisa dan ayay wateen waa arrin diini sayda oo xasuuq ah marka xasuuqaas waxaan qabaa cid kasta cintii ka dambaysay ee qarsoodida ku samaysay ilaahay bayna wax ka qabsanayn rabbi inuu soo qabto ceeb adduunyo iyo cadaab caaqirana ilaahay inuu maaragtay geliyo intii dhimatayna ilaahay dhammaan ummadda Soomaaliya sabarka siiyo inta dhaawacanna ilaahay inuu boogadhayo war aan iscafinno war ummadda Soomaaliyeed cadowgeeda meel aan uga soo wada jeesanno dowladda dhexe ee xamar ku suganna waxaan leynahay ha laga saaray ciidamada ajnabi intaanan ka ahayn turkiga ummadaas dhammaatay waa tacsiyeena masiibo waaye ma aha waxaad talsoo koobi karo la sheegi karo masiibo meeshaas ku dhacday waaye ummaddaas soomaaliyeed oo dhammaatay saqiir iyo kabiir waa u tacsiyeena ilaa kuwa dhintana allah u naxariisa qabrigooda khayr allah ka siiyo kuwa noolna ilaahay muxuu ahay caafimaadtaa maa ugu rajeyna ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa ilaaha mahad iska laakiin waa mahad celinayaa dalka Jabuuti oo annaga hadda magaar ahaan dalkeenni kaloo soomaaliyeed ah iyo waxaan u mahad celinayaa turkiga oo si weyn noogu soo gurmaday si aad iyo aad oo walaalnimo ku jirtay wanaag ku jira noogu soo gurmaday inna lillahi wainna ilayhi raajicuun inna lillahi wainna ilayhi raajicuun inna lillahi wainna ilayhi raajicuun magacaygu waa axmed shacaal xuseen oo ku sugan degmada Beledweyne ummad soomaaliyeed tacsi ayaan halkan ugu gudbinayaa maadaama xasuuq weyn oo ka dhacay Soobe ummadda soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ummadda soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta waxaan u sheegayaa dadkaas ma soo gurmado hal meel loogu soo jeesta nimankaas wuxuustaa ummadda laayay gacanta ma taqaanaa oo ma taqaanaa oo ilaahay xaggiisna in loo dhowaado oo ummadda wadaadada iyo culimmada ay ka hadlaan nimankaas waa ma taqaanaa niman aan la aqoonin wax ay damacsan yihiin ummadda soomaaliyeed gacanta ha isqabsato hal meel ha loogu soo jeesto aad aan usoo dhoweynaa addowla alislaamiya turki saf fiican usoo dhoweynaa waa dowlad fiican muslimiina dadka jecel soomaali waxaan leenahay kaalinta ku gashay dhinaca kale magaalada Beledweyne waxaa hoos loo dhigay calanka jamhuuriyadda soomaaliya iyada oo la kala fasaxay shaqaalaha dowladda iyo goobaha waxbarashada gobolka si loogu hoggaansamo amarkii madaxweyne farmaajo ee ahaa in 3 maalin oo baroor diiq ah dalka uu galayo gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo isna ka hadlay kulan tacsi ahaa oo maamulka xubno ka mid ah ay Beledweyne ku yeesheen ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed ay midnimo muujiyaan baaqna u diray culimada Soomaaliyeed intii halkaa wax ku gaareen ama ku geeriyootana ilaahay ha u naxariisto intii ku dhaawacantayna ilaahay ha u boogadhayo eheladii iyo qaraabadii dadkaa geeriyooda ay ka baxeenna waxaan leenahay samar iyo iimaan
الله سيء وهاندي كرنا قفل انتي يا لما قفل انتي اهلوا لوغة تعسين كرا لكن امدى انتا اللي اقاح سوق انتي سوماري ما لوغة تعسين لنا وها انتا دير وها لدلي يا دولد ماها وها ربا ما انتي اللي اقاد شعبك سوماري يدو قادان اما الرير بلد وين اقادان اما ميركستو ادونك كمدا لقا اقادو وها لدلي يا هي دولد ماها وعلى الرادين يا علي شيء تماها وعلى الرادين يا محا أبها كورا لوا محا أونوش هاي واي قبر لمر دافيو قضي لمر دافيو سبير لمر دافيو واي عدل الرادين يا جيرد وعسي مريسا الله بقول تطباتن يشن قف دولة دو يكمدوا مكوشرة هدو كوشرة نوهالي الله داد مساكينة وجدك بجاج مد وتي مد شدال قدن يا قبر يا رأديقان يسال الدنيا وروح على الدرية يا ماها الدولة دي سوماليا وروح على الدرية يا إسكا هورتقان هلقا هورتقان دي كل يوالا لمن يا سحياتها اللو دي علمدو ما بناك أسوا بحضو علمدو دعيرتا سوماليات إلا الدولي سنيو إلا نوع الله استعماليو ما بناك انت أسوا بحان هلان ما أقول لأي علمدو محمد إبراهيم سياد كالسان تي في بلدوينه